يا راغبا في الخير والحسنات. ويسدي ثواب كيدي بعد أركيسة ثواب كي ويسدة يا ويسدة إلى علي أو كمد دال إلى علي أنت إلا روح مؤمن مويل روحي ثوابك وهي هيو مركو ويسي استي دبادات لمرها العضوب تكذا ثوابك يأدري وهي هيو بإنتو لأي هاي أنا إسلاع أنا إسلاع أغرنا وإنتو اللي يسنع الله المستعان الله المستعان وعليه تكلان اللهم وفقنا يا رب. كنت ليا سور الكتاب مرتلا في الجهر والخلوات أنجز شؤونك في البكور معجلا واحرص على تقوى أخي. الحمد لله صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد وحلقتي لبي الله بعتنات وحلقات كأني ثواب أعمالها وحنكو ترناء السنة دي ثواب كذا سنة الله واجديي حوجديي صلاة وحن فضيلة إلى ذهي وعماشك العين لهين صلاة خصائص هذا أموره هذا وامد الله قرن هيو والأركيسان أدونك ها حديث هذا موضوع عن صمرني إنك سون صوكم نصو قابلني أدونك والو امتحاني صلاة وحن الله حسابي وصلاة صلاة هدو كل وادع salaad baa hadduu ku najaxo ku baasana waa najaxay oo waa gudbay acmaashiisoo dhan halkaas yay wada noqonaysaa. Hadduu salaada ku dhaco waa dhacay wax uu istaagayana ma laha. Hadduu salaada ku baaso ku najaxo waa najaxay umurtiisoo dhan waa maartay waa naajax weeye walaha mustacaan. Masalada salaada marka salaadaha sunnada ana saasay cibaadaadkii kaleeto yay uga fadli badan yihiin. Markaba umurta wax ku saabsan yaan ku soo qaadaynaa maaragtay xalqada labiyo labaatanaad can sawban radi allahu canhu qaala qaa rasuul llahi sal allahu alayh wasalam nabi cali sa uxuu ihi istaqiimuu toosnaada oo wixii allayna amray oo hogaankiisa u toosnaada ku toosnaada wixii alla maaragtay inaga reebayna ka joogidiisa maaratay ku toosnaada maaratay waxa wey imtisaal awaamir wajtanaabi nawaahi yacnaha wixii allayna amray u hogaansama oo fartoonaada wixii alla inaga reebayna ka jooga oo su-aal inaga rabay uga jooga walan tuxsuu buu mu yidhi maaragtay ma koobi kartiina nicmada alle ma koobi kartiina uu inii nicmeeyey nicmooyinka alle ama sawaabka alla uu maaragtay ina siin hayo istiqaamadiina inaga siin hayo ma koobi kartiina haba yaraatee. Waclamuu ogaada anna khayra acmaalikum asalaa wax acmaashiin ugu khayr badan inay salaada tahay ogaada salaada inay tahay ogaada. Ibnu Maajah iyo Imaamu Maalik ayaa xadiidkaa warinaya waxaa weeye salaadu khayr maaragtay khayr khayrkeeda iyo fadiiladeedu waa weyn tahay addoomahana in badan ayay maqal hayaan oo arkahayaan. Waa cibaado bacda shahaadatayn cibaado ka weyn aan jirin khasaaisteeduna wax la koobi kara maaha waa badan tahay in badan baad maqlaysaan ood arkaysaan. مركا واعلموا وقال أن خير أعمالكم الصلاة صلاة أعماشين وخير من صلاة إنيتا وكما صلاة آذ حيرية صلاة صلاة آذ اللو حيرية وحاوية أدونكو صلاة هقانكي ألا يعني هقانكي وكحر ناوية ربي يسو وكحر ناوية هدو صلاة كتاو أدونكا وحو ميال وحو ميال أدونكا أساقا والله المستعان. وعن ربيع بن كعب بن السلمي رضي الله عنه قال حول كنت وحانها أبيت كبر يا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مري جري ولا جوج جري فأتيته بوضوئه وحان كين جري ومارتي أن أخذ من جري ويسدي سعي وحاجته ويسدي سعي وحو باهي هاي أي خادم أوها ومن أديك أنا صلى الله عليه وسلم فقال لي لا أرها كمدة أي وحو يري سل ويدي صوح ربيع بن كعب السلمي wuxuu yidhi walow waxay weydiiso in badan baad ii khidmaysay ood ii dhaga nuglay bal wuxuun i weydiiso maanta faqultu waxaan yidhi as'aluka murafaqataka fi ljanna waxaan ku weydiisani jannada inaan kugula rafiiqo saa taasaan ku weydiisay rasuulla sal allah alay wasalam qaala nabi cali sa wuxuu yihi awa kayra dalik waxaan taa ka ahayn ma jira qultu waxaan yidhi huwa daaka midkaasaan ku weydiisan taasaan yidhi buuri qaala nabi wuxuu yihi sal allah alay wasalam faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud waxaa naftaada igu kaalmaysaa salaad badan oo sunna salaad badan oo sunna
igu kaalme sujuud badni igu kaalme macnaha waxa weeye salaa sujuudu waa addoonka markuu rabbi uu dhowaan badan yahay wey aqra maay kuna cabdi mar iyo wasaajid marka addoonku markuu rabbi uu dhowaan yahay markuu sujuudsan yahay wey saa daraadeed khaatuna bay wa mursaliin ayaa igu kaalme inaa salaada sunnada aad badiso ila sujuud badni waxa ka imaani salaad badan fariidada maaragtay umurteedu hadii iyadu waa adag tahay laakiin sunnadii badideedii weeyo masalada maaragtay hadalku maaragtay ku dhacayo marka igu kaalmeen nabi sallallahu calayhi wasallam sujuud badan waxay ka imaan salaad badan bay ka imaanaysaa allah musta'aan calayhi tuklaan xadiika muslim baa warinaya wacan cuqbata bin camr aljahaniya radi allahu canhu ana rasuul allahi sal allahu calayhi wasalam qaala nabi cali sxu imaamayn muslimiin addoon ma jiro addoon muslim ah yatawadau weysaysta oo fayuxsinu wuduuahu oo weysadiisa taam yeela uma yaquumu haddana istaaga fayusallii ragcatayni laba ragcood tukada muqbilun calayhimaa biqalbihi wa wajhihi isagoo daahirkiisa iyo baadinkiisaba ay qaabishan yihiin salaada ayada ah ilaa wajabad lahu ljanna janna ayaa u waajiba nabi sal allahu calayhi wasalam xadiidka imaam muslim baa warinaya waa masale cajiiba labadii ragcadood oo uu tukaday sidii si maaragtay wanaagsan uu tukaday qalbigiisa daahirkiisa iyo baadinkiisa iswaafaqsan yihiin rabbi keliya oo ay ku xiran yihiin wax kale ayn kusoo dhadhacaynin oo maaragtay wixii kale laga nabadgeliyey alla ka nabadgeliyey addoonka waxaa la yidhi jadihiisu waa unjanno yana wajaba lahu ljanna la yidhi allahu akbar bal masaladaas nin walba ha xeeriyo wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan walaa xawla walaa quwata illaa billahi caliyi caliim waa masale cajiiba waa masale cajiiba inuu ruuxa le masaladaa faa'iida waxaa weeyo ninkii xaalo kurba ay qabsatow ama xaalo naxdina ay qabsatow oo maaragtay wax la soo wadaagsadow ama culays dareemow tawada si wanaagsan u weysayso salli ragcatayn ow maa quddi laba ragcood bal uu yaraan tuko laba ragcood markay tukato ood rabbi maaragtay aada u barax tirto daahirkaadiyo baadinkaadaba wixii kurba ahaa waa lagaa feediyey ogow ilaa rabbi baad ku xirantay nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam yowma badrin marka salaad buu galay sujuud buu ku jiray ood arkaysaan meesha salaadu cajiib salaadu waa cajiib yaa maaragtay jurayj waxaa qabsaday waad garanaysaan yaa jurayj waxaa qabsaday markii dil maaragtay dil lagu bilaabay oo garaac lagu bilaabay qisadiisa waa dheer saydan xadiis mutafaq caleyh wey dabcan wuxuu yidhi markii oo gurigiisa laga jejabiyey oo isagii la dilay oo in kow laga siiyaba ay rabaan inay dilaanba oo dhagax ku dilaanba ay rabaan bal ikaadiyoodi u weysaystay laba ragcood buu tukaday laba ragcood markuu tukaday ayuu soo kacay wiilkii lahaa maaragtay lagu hafar yareeyey ee la yidhi maata isagaa ka dhalay qaftan maaragtay haweenka jirkooda haweenka xunahayd maaragtay wiilkii buu qudka siiyey ol markaasuu yihi war wiil yahow yaa ku dhalay buuri wuxuu yihi ninkaa hebelahee la jooga xoolaha yaa ninkan xoolaha ijaarka meeshan banaanka la jooga duurkan ninkaasaa i dhalay waa ilmihii biyaha marka maxay sameeyeen reer banu israiil hadiis haddana inay cunaanba ku sigteen karaamada alla uu ka daahiriyo inayba cunaanba gurigii dahab baan kaaga dhigana guri dhoobadaha calaa kulli xaal wastacinuu bisabri wasalaah yaa marka masaladaas waa masale cajiiba wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan marka xaalada ayada ah dabcan waxaa weeye sunnooyinkii fadlaaishoodii iyo wanaagoodii khayrkoodii iyo masalada ayay qabtaa marka ninkii wax la soo darsow maaragtay tawada wasalli ha uu yaraa ragca laba ragcadood allahu akbar maaragtay ilan culaysyuhuba sidaa unba alla subxaanahu watacaala ayuu ku qaadaa nabi calayhi salaam waad garanaysaan inuu yidhi hadduu indhaalafareedka inaga go-o indhaalafareedka hadduu inaga go-o rabbi su-aasha rabbi weydiista hadduu rabbi sakhirin ma sakhirmayo indhaalafareed dad badan baa garanhaya allahu mustacaan laa xawla walaa quwata billahi caliyi caliim xalqadaas waa xalqadii laba iyo tobnaad xalqadii laba iyo labaatanaad cafwan marka halkaasaan ku joojinay iyadana rabbi waxaan ka baryay subxaanahu watacaala suu noogu sakharay inaan kalimaadka aan dhiibno oon wadaagsanno ayaan rabbi ka baryahayaa oo su-aalanahayaa biasmaa'i lxusna wa sifaati lculaa wa biismi lacdam inuu noogu anfaco